gabaygan magiciisa waxaa la yidhaahdaa qof nooliba tacajab inay yahay quruxdi iyo qaabkiiyo qalbi wanaagaaga qaadir siduu kuu khalqee umanay aad tahay qof nooliba tacajabiyo qiyaastaada garan waa qalanjaa tihiyo qoordheertii haweenko qiiro beena ma taqaanid qosol layska keenee qalooc adigaan u odhanin hadalka qaarkiisii qab weyn waxaad ka leedahay qarsoodiga xumaanto qorshahaaguna wuu fogyo qoom kalaa tahay qarnigan aynu joognana adaa ugu qiimo weyno qoonsiga umaad dhalan iyo qaylo la karhaayo qunyar baad u hadashaa sidii quman ina ugaaso qudhaaduna tayee leedaho lagu wada qiriye qoraal maanso iyo gabay qiyaasta sifahaaga qaayihi iyo wanaagaaga kuma qeexi karaaye qorxay adaa ku nooloo qaayiba sharafta ee qandadii shilaabo adaa qumani laafiyooda qudhutay rabtee aan doonay qaali weeye gobe qaadirow adigu soo hadee qumi ujeedkayga.